gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Soomaaliland Cabdikariin Xiniif ayaa waxa uu ka hadlay tahriibayaal maalintii shalay ahayd laga soo badbaadiyay badda isagoona sheegay in intii lagu guda jiray badbaadinta tahriibayaashaasi ay halkaas ku dhintay laba qof dooni malaash siday dad Itoobiyaana oo tahriibayaala oo muddo 17 badda heehaabayay baa waxa soo badbaadiyay dowladda Soomaaliland lamaheeda kala duwan laashku wuxuu ka baxay abakh oo dalka Jabuuti ka tirsan waxa saarnaa 66 qof oo dhammaantood sidaan warka ama halkan macluumaadkan ku hayno Itoobiyaan ah oo kirilada kala duwan Itoobiya u dhashay 12 qof waxay u dhasheen qowmiyadda Tigreega 13 qof waxay u dhasheen qowmiyadda Amxaarada 1 qof wuxuu u dhashay qowmiyadda Oromada hal qofna wuxuu dhashay qowmiyadda Canfarta 66 qof ayay dadkaasi ahaayeen laba ka mid ah waxay ku dhinteen badda mid baydkiisa waxa la keenay Berbera midna badda lagu tuuray markii ay islaahooda ku qarxayaa labadii qof ee yamaniinta ahaa laashka watay waxa warku ugu soo gaadhayaano mas-uuliyiintu ay soo sheegeen da Berbera isaaka maxkamadda la saarayo oo Berbera lagu hayo waxa la keenay centerka hay'adda qaxootiga barakacayaasha ee kulada Berbera saaka waxaanu halkan ka dirnay team hay'adda ka tirsan oo soo diyaariya sida halka looga soo ambabixin lahaa xafiiska Itoobiya ee kuleedahay magaalada Hargeysa inuu u fududeeyo dadka wixii dhugmatisa ee dalkoodii lagu gudbin lahaa haddii diyaarad la saarayo iyo haddii dhulka la saaray la marinayaba dhugmatiskii ama aqoonsiyadii ay ku tegi lahaayeen dalkooda waa xariir Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.